waxaan jeclahay inaan maanta aan ka hadlo dhowr qodob. Ugu horeeyo, horta dagaalkii la inagu soo qaaday ee weerarka ahaa G11 iyo Huwanti iyo Jiniya Jaanka inagu soo qaadeen, waxaad moodaa dad reer Soomaaliyana oo qaarkood mas-uul yihiin inay sheekadiiba bedeleen. Sheekadii weerarkeena waxaa loo bedelay dagaal habar jecla iyo dhulbahanta. Arrintaas waxa weeye arrin aad sumcad xumad dalkeena ku ah, maala habaabisna ka ah adduunka la maala habaabinayo. Dagaalka inuusan runtiisa la bedelayo waxaana keentay taas codkii dowladda Soomaaliland oo meesha ka baxay, the voice of the government. Soomaaliland maanta literally waxay eegtay meel aan qaran dowladda ka jirin. Meeshan waga waxaa buuxiyey dad wada microfoon sita oo maslaxad qaasale oo meelo kale laga wado, ajendayaal kalan leh oo Soomaaliland ka baxsanba. waxaan sheegaynaa shacabka reer Soomaaliya iyo adduunkaba, dagaalkan uma shaaciyo beela maaha. Soomaaliland shacbigeeda iyo ciidankeeda oo daafacaya qaranimada Soomaaliland oo xaq u leh xuduuddooda inay tagaan 400,000 ilaa 600,000 oo tikriya ku dhamaaday dagaalkii Itoobiya tiriga. Ugu dambeyntii way heshiiyeen. Tigray maanta waa qayb ka mid ah Itoobiya. Lascaanood waa qayb international loog noo sheegiyo. Sanda kora barakaad oo kale Soomaaliland ka mid tirsan. Xaqna waxa uu leeyahay Soomaaliland inay xuduudaha tagto. Meeshaas haddaan la geynin sharciga Soomaaliya si uu joogi jiray shin iyo balaayo geli doonta. Haddii waxaan u sheegnaa inay meeshaas bahala gale noqon doonto oo ay khatar dheeri doonto badacas, oo ay noqon doonto meel u noqoto hooyiga weyn ee Jiniya Jaanka ku galaan. Waa waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ah ee taytalasita ee qaarkood siyaasiyiin ee ka dhigaya dagaalkii Soomaaliland iyo maganaysay G11 iyo Huwanka iyo maganaysay reer Galoowe ka dhigaya qaraal isdiliya abar jeclo abar jeclo maada yaan la bedelay sheekada. Inta waxay raaca hadda waxa muuqata anagu waxaan damacsanayn inaanaynu ka hadal wixii dhacay foolxumadii dhacday ee ciidan hubaysan garaadi hubaysan oo calan kale sita ee lagu soo dooriyay lascaanood ciddii ka dambeysay maanu ka hadal. Jabtii 25-kii August dhacayna ee ceebtii taariikhda history kamaanu hadal mas-uuliyiintii. Intaa waxaanu dhowrinay in dhexdeena khilaaf imaado san dhowrtir ku qudbanaynay inaan focus ka saarno inaan sharafteeni iyo irdegeeni iyo xuduudaheeni inaan wada jir sameyno. Doorashadana qabsano. Hadda waxa muuqata dowladdii ma muuqato, xilkii dowladda meesha kama muuqdo. Dowladdu kuma jirto difaac qaran oo bixigba qabiil baa loo bedelay. Dowladdu kuma jirto magaasay doorasho. Doorasho la'aantuna waa tii maanta jabka inoo keentay ee quluubteena kala kaxaysay. Ilaa maanta guurtii waxay haysataa sharcigii dadku ku nafisay ee baarlamaanku fidiyey ayaa maanta
ninkii reerka uu ilaaleeyahay bilt baan tagayahay badda cayaa soo geliya waxaan loo fidiyey waxaan ka codsanayaa walaha guurta inay xeerka si dhaqso ah sidii loo soo ansixiyey ee lagu taliyey ina ogolaanay wadantiina inay zero soo daayaan dowladdan waxaan leeyahay faakum baa meesha samaystay power faakum nasiib waxaan ku leenahay power faakum ku samaysto extremist baa ay qabsatay laakiin ma yanaa qabiil baa ay qabsatay war computer baa ka maamul weeyday refreshment war dowladdi ha toosto war dowladdi ha muuqato la saabood baa isku dilay oo arkisa waxa la soo fadhiyaa meesha la yiraahdo kara shirka yani hargeysa xidha soo galisa ali saad ilaahay mahad weyn lamaatay ila fiina way dhamaan doonta bisnale laakiin waxa weeye haddaan sharciga shaqeyn oo dowladu shaqeynin shacabku gacmuhu ku qaadanaya imaga hargeysa habeenka dad baa lagu dilaa sharciga baa jiraay waxaan leeyahay abeelu sameynaya seer la saano yaas aado aqliga ma gasho magaalo maamul loo sameeya ma gasho wax suurtagalna maaha inay magaalo laas caawo la yidhaa oo dhaqaaleheeda la og yahay inaanay regional state noqoneen ta kale waxaan ii sheegayaa regional stateskii soomaaliya ayaa burburayaba wax caqli galaba maaha waxala wuxuu noqday dowlad goboleed ee soomaaliya federaalkeegay waxay noqotay soomaaliya inaan heshiin reerba meel qabsado iyadoo burburisaba wataymka etoobiya ay oo laga soo koobi karayso oo isir ku fadhiyey wata maanta iyada qudadeeba doonaysa inay minimise gareeyaan newbilsi wixii maanta waxaan kula talinayaa nabad qaata aan la daatay dadka la qabaalayay waxaan suurtagal ahayn yaan caruurta iyo meel caruur iyo hablay iyo ay hoggaaminayaan adduunka lama arag hablay yaryar qaladka sameeyeen nimankaa garaadada sheeganaya iyo cudurka soomaaliya ku abuureen maanta soomaali meel ay joogtaba waxay isku ahaayeen isirkii ehelkii xididkii inta way baabaad waxa arki doontaane arimaha maanta waxay ka taagan tahay soonaha shanaad kilankii shanaad ee hadda la karkarinaya oo karkarinaya soomaali maanta maalay ka foolxun tahay inay gaadhin meesha soomaaliyeed baa ugu wanaagsaneed oo ummaddii ahayd ummu soomaal hooyadii soomaaliyeed soomaaliyeed bay arkaysa ahayd iyadii baa xumaysa ma wada xumaanaysaa markaas waxaa leeyahay caqli hala keeno soomaaliyeed garaad gala dagaalkii ma burburin karo jin hadduu kula faqay shahiiddan hadduu kula faqay ما بربرين كرت لا إله إلا الله توحيدك ما بربرين كرت دات كاغا قطر بالين هاي إنا قرى جارة دات كاغا إنا قرى على دات كاغا قطر بالين هاي وحان سور تقلين وبربر يالو هور سيادة كتشوك بان كله كتشوك بان كله تلين هاي سور تقلنا غنو ميسو laas aano inay soomaalida ka koodo ilaah baa iska raacyay adduunka baa iska raacyay xuduud baa la sameeyey ninka aad ashkateynaysaan ingiriiskuna ambaasadorkuna dee siyaasadii wuxuu ku socday wadankiisa wax isaga ka yimi maaha wax isaga ka yimi maaha waa this is British policy.
marka hadaa diideen qaraabka sameeyeen marka hore war aadiyaan magaalada saaye heer garowana gobolo aan ilaheen markay sheegteen ay ku darsan distorka marka soo qaraab dhe sooriya sanaa sooriya sanaa dadig yaani sanaa hayaa ku leeyahay sooriya sanaa chuboyin kama saasam ku in mareeka 2050 sooriya sanaa sadaa chuboyin chuboyin ma sidaas ka عليهاي عقل هالشقيه وحنو تشليه يا اسلام الدنيا كيف هذا صوماليا حسن الشيخ عليهاي لبقى الى شر لو بده هو بابسن مدوح هي انت ماشي روح الاقا فيكتوريوس فورس ادي قولي سته حدود يا روح يا شيب كريسا تلك السوء يا كاني من نوع حوي ماتوريتي هوليس ماينوريتي لا بلا هو بابس عند الرحمه فهمتش ما انت ولا عقل على يدك انت صوت اتراهن سيستم كان هل بدلو ولا هو بدلو بريشن سيستم بريشن سيستم كو واك وار سستينبل بعد ما السيستم كو ودبا سوق كوريا انت تلياني أستريا ولا أكتر أستريليا ما هدي كنا هكما قوم بعدين كاسا حقا ون بان ون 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 فوت يلوك ربحيا قف كسوى أتكي سوحو ترى أيو تلك كما قوني إي أقون تيسو لكن كل ما نين أن دقي مقورة لهين مدحوين خليهم عيزة وسارسي كل ما يسكون باو قرن ان عندي جواب بين هل دغه او اي عليه وقالت قسم ايسان اللي دي قروب اللي خصوصا بي دو قرب انا دو اكو بابا لا تا كان نقوم بعدين علينا هنا هي يو اس يو الماتوريتي دي باتيني تاليا يا لي دي تالين وحقو تاليا وعدالتو تاليا كل ما إذا تجوعها يسكو إمباور كارينني، يا عليه، تقولي الصباح عليه، أنا وارو أمو صنعي، لكن ما أقلاني إنه دوك بلاد دولة هذا، ساس واحد ما يسقاب الشعب هذي شو مالا، إم بي هيسن، إم تعلين بحن، إم عارف ما تعرف كهال كمريان، إم ليل هيسن إنت بيسك هاي، إم ما أنت الله أمو صو. وقام على اللابتوب وح أنا طول قاعد إنه مثل طور الشيء وقت جيد أنا هدايد وطيار وهي أنا كقابطان ترى كلام كيني لما كان تبى أنا تشرم هدايد وقت جا لقولي إلا وصلنا بلا شر إجا أنا أقولاني إنه دلك يجا وسخ رئيس كريني هدايد لما يا رئيسته مصبحو تلانو قادين صورتا قل ماها وانسك فردية قارن كيكا شغين مايو لقالي وقارك تيتكو باباي دفاعيكا شغين مايو دور شدي مهير قلينيو وحن نقيا ماها وحلا قادة كرن ماها وحونها لقوسو قاد وحونها لقوسو قاد سومالا ويباباتي قانتيني مانتا أبت هل كان تاجناي تاريخ ما لم وها وقت بدور الجلسة على هاي تتك أروري تتك مده تروح هش قيسو دفاع على قلو طور الشادين وقت هذا وقت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.